وايهي ان سي ان شيغه بو waxaa weeye war degdeg aan helay oo ku saabsan in tiryaha ciidanka booliska ninka leeyahay Bashiir Cali Ameriko iyo tiryaha ciidanka asluubta ninka leeyahay Bashiir Goobe ay ma taqaan diyaariyeen warqad ay u qoreen ninka leeyahay General Sulub Ahmed Filin ninka general uu sheegay magaciisa ee ciidanka daraawishta tiryaha ka ah ninkaasi markii maanta la go'aamiyay in baaris dhab ah lagu sameeyo dilkii Gaashaanle Cabdi Cali Seed kadib ayaa la yiri ninkaasi kiiskii wuu fashilmay marka waxa la yiri ninka halloo dir koorso been abuura oo talyaaniga halloo diraa la yiri marka waxa uu sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in arrintii oo dhan ay iskeentay in marxuumka dilkiisii mataqaana uu maanta soo shaabaxay waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in haddii mataqaanaa ninkaasi berito uu ka dhoofo garoonka ay taasi caddayn buuxda u tahay mataqaanaa qiyaalo la sameeyey in ninkaa shirqoolkiisu inay wax ka ogaayeen Bashiir Goobe iyo mataqaanaa ninka leeyahay Bashiir Cali Ameriko inay wax ka ogaayeen in qorshuhu qorshahaas la ogyahay uu yahay haddii kalenta waa inuu ninkaa berito uu iska dhoofin Muqdisho waa inuusan beritnima ka dhoofin waa in warqad waaranti loo soo gooyaa inta baarista ay socoto kiiska marxuumka la dilay waa inuusan Surub Axmed Filin ka bixin magaalada Muqdisho waxa weeye dilkii ninkaasi wuxuu yeeshay mataqaanaa wuxuu yeeshay saameyn buu yeeshay dal iyo dibad isagaa laga hadalhayaa waxa uu waxyaabaha la yaab kale waxa weeye nin la yidhi waa la dilo oo ana indhihiisa imaano kaada ka imaano is ceejelay oo haddana geedka lagu xiro uu yahay halkan oo kale markuu yahay halkaana uu yahay meesha la yidhaahdo albaabka wardiya u fadhiyey kursigii uu fadhiyey wardiya iyo kursigii lee waa isdiisaas ku yihiin haddana waxa la yidhi ilaa laba saaco subaxnimo inda kama hadal marka taas waxa weeye waxay ahayd ama aan ku sheegi karaa Surub horey qof uu xabad ugu weeraro uu dilo mooye weligii qof ma ceejin Bashiir Goobe iyo raggiisa weligood kama shaqayn karto iyo Bashiir Cali Ameriko hadday ka shaqeeyeenna saa umuu dili lahayn farsamooyin kale keeni lahaayeen ugu dambeyn uu baaristu ama raggii jooga xeradu waxay leeyihiin ninkaasi bannaanka loo qaatay waa la soo dilay waxaa la yidhi taliyaha booliska ku baahan kadib waa la soo dilay waa la soo ceejiyey waa la keenay waxaa kaloo maanta yaab leh in hay-adda baarista CID-du ay xaqiijisay in ninka la aasay iskuul booliisida u dhex aasay iyadoo aan wax baaris la marin oo wax baaris jirkiisa lagu sameyn marka way la carareen meydkuna waa in dib loo soo saaraa baaristuna mataqaana waad maqli doontaan dhowaan rag bay aabba iyo hooyo leedahay tusaalooyin badan ayaa jiray oo aan soo qodqod soo qaadanayo ah qofka markuu isdeldelo waxyaabaha lagu garto qof isdeldela soo gacmihiisa ma ahayn ma nin kursiga lugta loo saaray geedkana saa u haysta ayaa isdeldela ma xariga yara lagu xiray ayaa ninkaas weyn celi karay xariga yara qorta ugu xireen oo isdeldelayaan miya ninka weyn celi karay waxyaabaha kale yaab kale meesha inuu isracayb ka socday oo dad gaar oo qabiil gaar ah la beegsanayay ku cadeynaya waxa kamid ah waxa weeye banaanka meesha la yidhaahdo mataqaanaa meesha xerada ciidamada asheel la yidhaahdo banaankeeda guriga inta ku yaalla la yidhaahdo Cabdulbaahir dheeraas kala raxan weyn waa guri dhagaxa guriga ku xoog gabar la yidhaahdo mataqaanaa ina Cabdullaahi mandeeq Cabdullaahi la yidhaahdo oo habar gidire ayaa deganeyd oo sargaalad police officer ahayd oo isbitaalka ahayd guri kale ku xigay guri kale ku xigana mataqaana waxaa degelay gabadha nafsa muqtar raxan weyn waxaa la burburiyey gurigii mandeeq iyo kii nafsa kii Cabdulbaahir lama taaban markii la burburiyey ayaa la nafsa dib u dhiso iminka meesha ay shalay jiigadeeda laga burburiyey waxay ka dhistay guri filac oo dhagax ay ka dhisatay gabadhii habar gidir ee mandeeq ahayna ilka loo fiiriyey markaasaa waxaa dhacday maal la weetay intay soo xirad tuutahay qoriga soo qaadatay iyo carootay ay meesha tagtay markaasa waxaa la arkay rag jid waaqaho oo mataqaana qoys jid waaqaho Surub Axmed Filin ku cida oo meesha dhisanaya aragta waa meesha iyo laga burburiyey ayuu siiyey qolo kale marka waxaa weeye sharciga aan qabanin Cabdulaahi Baar dheere ee aan nafsi muqtaar dhinaca ka xigta qaban ee gabadha habargeed dhexda ku jirta qabtay sharcigaasi waa kan habargeed ay ka carootay ay ka carootay ee 15 mataqaanaa 15 mataqaanaa hadduu leeyahay Juray lagu ballamay in la isugu tago meesha la yiraahdo in la isugu tago meesha la yiraahdo Hobyo kaas wiika lagu ballamay habrigii ku ballantay.
waxa weeye waxyaabo badan aa dhacay. Waxaa dhacay oo reerkan soo arkeen beri inta dad beerley ah loogu tegay layli waa argixiso. Dadkan waxay soo arkeen in guriga cabdiraxmaan cabdishakuur dad askarahood joogto iyo asaga lagu weeraray gabar uur leh la dilay kobaha lagu aasay soo arkeen way iska ahamuseen. Reerkan waxay soo arkeen in gurigii sartay cabdiqaydid la weeraray soo arkeen reerkan oo la yidhi guriga cabdiqaydid weerara ee marwadiisii musqusku jirtaa lagu jibiyey ee isaga meesha laga waayay in la dilin rabay ay soo arkeen saasuu u socday. Waxay soo arkeen reerkan in nin meel jiifinta loo tegay laga soo tuuray dabaqii liwaa riyooda oo xal intuu qaruu iska soo tuuralayay. Marka waxaa weeye wax badan bay reerku soo arkeen oo saa ku socda oo joogto ah. Waxay reerkan soo arkeen in hadday agaasimo guud ku lahaayeen dowladda xilka laga qaaday wiilka mataqaanaa joogay wasaaradda arrimaha dowladda agaasimo ka ahaa, kii mataqaanaa ee ka ahaa mataqaanaa agaasimo wasaaradda warfaafinta, abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga qaaday xilka, in la raadiyo wiyaha habargidira taliyihii ciidanka nabadsugada iyo sardoonka gobolka Banaadir Maxamed Xasan Faarax Farinfar laga qaaday xilkii. Waxay soo arkeen in sidaa loo ogaashaday oo meel kasta ay galeen ay farmaajo iyo qayrihii leh laga dabagalo. Laakiin waxa weeye bahashaanu meel kale u socotaa. Markii howl meel kale u socotana cid dheli kartaa male waa mucjisooyin rabbaani weeye. Ana waxaas leeyahay ilmo dahaba tolmoon waa la qoryoqoryeeyey oo waa la qoryoqoryeeyey oo waa la qoryoqoryeeyey, mana ooyin mana cadaarin waana adkaysteen. Faarax Guule hadda ka hor nin laangaaba hoo ay saaxiibo ahaayeen ayaa waxa weeye waxaa dhintay nin weelkii ahaa, ninkii oohin buu afka jabsaday. Habeenka dambe Faarax Guule waxaa loo soo sheegay saddex la dhalatay iyo adeerkii iyo aabihii meel lagu wada dilay. Faarax wuu iska sheekeynayay marka ninkii laangaabka ayaa wuxuu yidhi warrin Faaraxu maxaa dhacay, anuu maanta waa ka dhintay, wixii oohin iga baxay waa adiga ogeyd, waa aniga siixo waaye, waa aniga cunto afka saari waaye, intaasoo maalmood waa aniga qasar, waa aniga naabtii furuurtiidi waxaasaa diifta iga muuqata aad yaabayso, adiguna aabbaha iyo adeerka ay saddex kula dhalatay hal meel lagu dilay oo waska qoslaysa maxaa dhacay. Markaasuu buu sheegay laangaab iyo laangaab ku dhaa isugu haa war wuxuu yidhi adigu iyo waalkaaba ya 98 gabdhood ayaad 100 ku ahaydeen. Anigana wuxuu yidhi 99 wiil baan 100 ku ahay. Saa darteed ku yidhi adan anigu haddaan saddex naga dhimatayo hadday 10 naga dhimato inaan soo haray, laakiin haddii adigu 98 gabdhood ku dhashay hadduu waalkaa dhintay aduna waa raacdo gabdhuhu iyo raga ragma haystaan wiil ilaah kaa dhigay saas kuu kasay. Marka waxaan leeyahay heerkeen habardii hadday bool ka dhibato adeer kumanaan ayaa jooga, kumanaan ayaa jooga haraya. Marka waxa weeye waa la xisaabtamayaa, alaa xaal daal asuun dabaysha geedo madaxda ciyaasi haba qashay.